subax wanaagsan daawad ee waxaad ku soo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya waa subax isniin 29ka bisha 3aad ee Maarso 2022 qodobada hadduu la weyn u raali ka noqdaa daawadoodu waxa ka qayb noqonaya kulankii lahaayeen xilibanada golaha shacabka Soomaaliya oo dib loo dhigay isla markaana la sheegay in maalin kale la qabanayo hadaba maxay tahay sababta beesha caalamku gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uga degtay muddo kordhin maalmihii ugu dambeeyay la hadal haye xilibana ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya isla markaana taabacsana farmaajo waxa ay sheegeen inta inay tahay mid xaqiiqa madaxda maamul goboladeeda qodobadii ay ku heshiiyeen isla markaana Axmed Madobe Saciidani ay ka tanaasuleen madaxweyne farmaajo ayaa loo gudbiyay midowga musharaxiinta oo baqdin ka qaba ciidanka dowladda Soomaaliya isla markaana uu adeegsado farmaajo waxa ay kala hadleen arrimaha amaanka wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira qodobadaasi kuwa kale oo xiiso badan ayaa daawan doonta subaxnimadan haddii tahay markii kugu dhowsano soo booqato fadlan subscribe inuu saar muuqaalkan like gareey gambareelkan furmaasiinta ayaan ku leenahay waxaan ku bilaabayaa kulankii lahaayeen xilibanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay waxaana lagu balansanaa in maanta uu qabsoomo sidoo qorshuhu ahaa iyadoo shalay baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ku jira loo diray fariimo ku aadan in kulanka maanta isdiina uu jiro kulankii ugu dambeeyay waxa uu ku soo dhamaaday buuqaas oo qabsoomay asabtidii waxaana jirtay in guudaro furitaanka shirka ay wajahday qoraal ka soo baxay baarlamaanka ayaa lagu sheegay in kulanka maanta looga hadli lahaa laba arrimood oo kala ah cudurka COVID-19 iyo codeynta xubnaha gudiga madaxa banaan ee xuduudaha kulankii sabtida ayaa ku dhamaaday fashil kadib xilibanada baarlamaanka Soomaaliya kuwa ka tirsan markii la sheegay inay ku eedeeyeen gudoonka golaha shacabka inuu qarinayo ajenda aan ahayn kii la iclaamiyay COVID-19 isla markaana ay jirto muddo kordhin loo sameyn rabo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaas kadib kulanka markii uu fashilka ku dhamaaday waxaa jirtay in gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Muusar Sheekh Cabdiraxmaan uu 15 xilibaan ka ganaaxay ka qaybgalida kulamada golaha shacabka waxaana la sheegay in xubnahan ay jabiyeen qodobo xirsoodya oo golaha shacabku yaalay xubnahan oo shalay warbaahinta ka soo muuqday waxa ay sheegeen in ay ka qaybgalayaan shirka golaha shacabka maanta qabsoomi lahaa balse la baajiyay xilibaan mahad Maxamed Salaad oo ku hadlay afka mudanayaasha ugu horeeyay ayaa sheegay in go'aanka uu soo saaray afayeenka golaha shacabka ayaa tahay sharci darro isla markaana uusan xaq u lahayn in xilibaanada ka hor istaago ka qaybgalka kulamada xilibaan mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in gudoomiye Mursale uu si shakhsi ah u qaadanayo mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata warqada dhiiga lagu baneysanayo ee loo dhiibay ilaalada golaha shacabka ayuu yiri mahad Maxamed Salaad kana mid ah xubnaha golaha shacabka waxa uu mahad Maxamed Salaad ka mid yahay xubnihii kulankii sabtida ee ugu dambeeyay golaha shacabka ee fashilka ku dhamaaday buuqa ku furay isla markaana gudoomiyaha golaha shacabka ku eedeeyay muddo kordhin uu inkirayo loo sameynayo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mahad ayaa sheegay inay soo gaartay fariinta loo diray xilibanada waxana uu sheegay inay tagayaan golaha wax walba oo dhibaato u gaatana uu shakhsiyadeeda qaadanayo gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya xubnaha sidoo kale hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Cali Cumar loo inay qaano caanuug waxana uu sheegay in gudoomiyaha shacabka uu adeegayo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana dalka uu dhibaato u horseedayo sida uu hadalka u dhigay abalhayntaasi kadib xilibanada iyo sidoo kale kulanka golaha shacabku si aad loo hadalhaye waxaa lagu wargeliyay xilibanada ee kulanka uu baaqday isla markaana maalinimada arbacada oo 12-ka bisha 3aad ee Maaj ku beegan la qabanayo markaana beesha caalamka ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uga digtay muddo kordhin la hadalhaye ila ku dhow beesha caalamka ayaa sheegaya in taleefoon ay kula xiriireen gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan xiriirkaasi oo ahaa kuwa gaar-gaar oo xubnaha beesha caalamka Mursal ay kala hadleen arrimaha la hadlayay muddo kordhinta iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu qaato go'aanka noocaasi ah sida xogaha lagu helay waxay uga digeen in golaha uu qaato go'aan muddo kororsi ah isla markaana faa'iido laga dhaxlo ay noqon doonto mid wiiqaysa xasiloonida dalka iyo dadaalladii dowlad dhiska socotay sanadihii la soo dhaafay
dhaabeesha caalamku waxay gudoomiye mursal u sheegay in aan aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo heedaha dastuuriga ee madaxweynadeedu dhamaaday isla markaana aysan heli doonin taageerada beesha caalamka sidoo kale ay si adag ula xisaabtami doonaan gudoonka golaha shacabka xogaha la helay waxay sheegayaan in cabsi soo wajahday qalqal uu dareemay gudoonka golaha shacabka kulankii maanta loo baajiyay maadaama fila Soomaaliya dhinac ay ka soo garbinayso halka beesha caalamkuna cadaadis ay soo saareyso beesha caalamka ayaa galaangalkeeda ugu weyn ee xilligan Soomaaliya si aad u muuqda waxaana ajirta in dal walba ay ku bixinayso sidii madaxda Soomaalida ay wada fadhiisanayso isla markaana arrimaha doorashooyinka ay kaga wada hadli lahaayeen maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada mucaaradka waxay ku tilmaameen in uu yahay amid madaxweyne farmaajo ciise xige isla markaana muddo kordhin uu wado waxaana ay cadeeyeen inaysan yeeli doonin muddo kordhin dalka ka qabsoonta kulanka maanta baaqday waxaa la fahansiiyay in cadaadiska xubnaha beesha caalamku ku baaqday sidoo kale cabsi laga qabo xubnaha baarlamaanka ee laga naxay in ilaalada baarlamaanka isku dhacaan iyo arrimahaas iyo kuwa kale ayaa la fahansiiyay in uu baaqdo kulanka maanta isdiin ay ku balansanaayeen xubnaha xildhibaanada golaha shacabka kaas oo ajendiisu ha laba qodoba oo kala ah kofis 19 iyo codeynta xubnaha gudiga madaxa banaan ee xuduudaha sidaadii sheegana kulanka baarlamaanka maalmada arbacada ayaa la qabanayaa oo 13ka bisha 3aad ee Maarso ee sanadkan dhanka kale laba kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya taageersan madaxweynaha Maxamed Ciidkiisu dhamaaday farmaajo ayaa qiray tuhunka laga qabo in gudoomiye Mursal uu sameeyo muddo kordhin xildhibaanada ayaa sheegay hadii fashilmaan wada hadalada socday arrimaha doorashooyinka waxay sheegeen gudoonka golaha shacabku uu sameeyay muddo kordhin laba sano isla markaana farmaajo loo dheereynayo si doorasho dalka kaga shaqeeyo waxana xubnahan yihiin xubno si aad u taageersan madaxweynaha mudcelidkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi farmaajo hadalka xubnahan waxa uu si cad banaan ku soo dhigayaa tuunkii laga qabay kulankii sabtida ee fashilmay la sheegay in kofi 19 looga hadli lahaa balse la ogaaday in hoos lagu qarinayo mooshina muddo kordhin ah iyadoo sababtay taas in mudanayaal buuq u furay golaha shacabka laga ganaaxo kulamo dhowr ah oo golaha ka tirsan xubnaha fashiliyay isla markaana hadalka banaanka u soo dhigay ku aadan muddo kordhinta waxay kala yihiin Daahir Amin Jeesow iyo bax tahliil oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya waxaana ay sheegeen xilligan dadal walba madaxweyne farmaajo ku bixinayo sidii muddo kordhin Soomaaliya ay kaga dhici lahayd isla markaana laba sano muddo kordhin loogu dari lahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa kulamadii ugu dambeeyay ee sheen waxaa la sheegeen xogga dheeraad ah ay ka soo baxayaan kulamada madaxda oo galay maalmo ayaa waxaa diirada lagu saaray xal u helida caqabadaha ku hor gudban qabsoomidda shirka guud ee madaxda dawladda federaalka dowlad goboleedyada gudoonka gobolka Banaadir kaas oo gogoshiisa ay taalo xerada Afisiyooni xarunta xalane ee magaalada Muqdisho sida xogaha lagu helay waxaa kulankii ugu dambeeyay lagu gurfeeyay sidii lagu gudbi lahaa shuruudaha ay madaxda Puntland iyo Jubaland ku xireen shirka guud ee xalka loogu raadinayo qilaafka doorashada wadabada qaar ee ku jira shuruudahaas ayaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada isku raaceen in la gudbo halka kadoodista qodobada ay ku jiraan sugida amniga shirka Afisiyooni in laga heshiiyo ajendaha shirka guud ahaan ayaa hadalkooda madaxda dib u dhigeen isla markaana lagu wado in maanta ay ka wada hadlaan shirkoodii ugu dambeeyay shan waxa ku biiray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi xildhibaanada iyo siyaasiinta gobolada qoy waxaana madaxda maamul goboleedyada u jeediyeen talooyin iyo sida ay u doonayaan in xalka muranka doorashooyinka gaar ahaan kuraasta gobolada qoy loo xaliyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa shirkooda sidoo kale ku biiray midowga musharaxiinta iyo ka wada hadlay arrimaha amniga shakiga la xiriira kulanka baarlamaanka iyo hadalheynta ka soo cusboonaatay muddo kororsiga lagu dhawaaqayo kulamada madaxda maamul goboleedyada kadib arrimihii la isla gartay madaxweyne farmaajo ayaa loo gudbiyay waxaana arrimaha ugu adag ee farmaajo laga doonayo inuu ka tanaasulo kamid ah inuu qoraal ku cadeeyo xilliga kala guurka kaas oo awoodiisa ku xadidayo in ajendaha shirka wada tashiga laga heshiiyo iyo qodobada looga hadlay u baahan in dood dheeraad ah laga yeesho sida damaanad qaadka fulinta heshiiska doorashooyinka dhinaca kale midowga musharaxiinta waxaa la sheegay intay ku sugnaayeen xalana inay kulan la yeesheen wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan AMISOM waxaana ay kala hadleen amniga doorashada iyo in dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo aysan marnaba qaadan amarka madaxweynaha mudcelidkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo waxaana ay sheegeen in sharciyad ahaan uusan haysan madaxweynaha in amar uu siiyo ciidanka AMISOM
xubnaha hamidowga musharaxiinta ayaa madaxdaasi kala hadlay sidii madaxda beesha caalamka ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka walwalka ay qabaan iyo sidoo kale cabsida ku aadan farmaajo marka lagu adeegsado ciidanka dowladda sidii dhacday 19kii Febraayo afriimahan ay la wadaageen midowga musharaxiinta dhammaan xubnaha beesha caalamka waxay imaanayaan xilli walaac ay ka qabaan qabsoomidda doorasho la'aanta Soomaaliya ay sii kordhayso maadaama ay ka mid yihiin xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya lama oga fariimaha midowga musharaxiinta waxa beesha caalamka ay ka soo qaadaan balse waxaa la og yahay in cabsi xoogan xilligaani ay soo fusaartay dhanka kale beesha caalamka dadaal dheeraad ah ay ku bixinaysaa qabsoomidda shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka waxaana markan soo shacab baxay in xubnaha Jubaland iyo Puntland ay ka tanaasuleen ay shirka hawlheyntiisa ku aadaneen sidii ay ka qaybgeli lahaayeen gudoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha amniga musharaxiinta iyadoo markan beesha caalamku sidii hore hoosha ay uga soo dhawaatay isla markaana shirka qabsoomidiisa la gudagalayo maadaama Axmed Madobe iyo sidoo kale Saciid Dan ay ku adkaatay xaaladda isla markaana ay sameeyeen tanaasul aad u yar marka la bardhigo tanaasulku uu sameeyay madaxweynaha mudaxweynadkiisu dhamaaday farmaajo ayaa dhankiisa laga sugayaa in tanaasulku ka sameeyo qodobada qaarkood ee looga hadlayo shirka arrimaha doorashooyinka afisiyooni ka qabsoomay sida qorshaha uu yahay waxaa la ogeynayaa shirkaasi sida madaxda ay isku fariisanayaan iyo qodobada ay soo bandhigeen maadaama shirkoodii ugu dambeeyay dhaw 4 fashil uu ku soo dhamaaday arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayna waa tan gobolka Gedo oo xubno badan oo baarlamaanka halkaasi ay ka soo galeen loolanka ugu adagna dowladda federaalka Jubaland ayuu ku hayaa waxaana Jubaland gacan ku haynta gobolka Gedo laga farmaroojiyay waqti hore iyadoo farmaajo iyo sidoo kale xubno taageersan gobolkaasi ay maamulkiisa hayaan Axmed Madobe wali waxa uu ku dhagan yahay gobolkaasi waxaana uu doonayaa in hadii lagu soo wareeji waayo gacan ku haynta gobolkaasi si dhexdhexaad ah loo maamulo ama gudiyo loo magacaabo si hoosha iyo sidoo kale xubnaha doorashada xildhibaanada Jubaland iyo xubno kale ay u maamulaan oo federaalka ka socona gudi isku dhaaf ayay doonayaan farmaajana lama oga hadii talaabadaasi ay u cuntamayso iyo hadii kale inta maadaama shirkii Dhuusamareeb 4-2 og yahay sida uu ku soo dhamaaday iyo fashilkii uu wajahay beesha caalamka dadaalkeedana meesha ayuu ka sii socdaa iyadoo xubnaha maamul goboleedyada dalka dhan adeegsanaysa ayuu hawshu sii wadaa si doorashada dalka ay u qabsoonto gudaan qodobka ay u dambeeyay warka subax maasan tahay daawashadaada haday tahay markii kugu horeysay soo booqato fadlan subscribe noo saar muuqaalka la gareey gabadhalka na furmaasiin idan ku raacineyna inta ku kulmi doono wacaynkan oo kale inta assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.